inta wanaagsan akhyaarta sida tooska nola socotay meel kasta aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warbixinada xogaha ee dunida dagaal kasta oo ay ka dhacayaan warbixintan waxaad ku dhageysan doontaan xogaga tigraaga ee TPLF oo liqay ciidamadii awoodda badnaa ee dalka Itoobiya iyo sida ay ugu suurtagashay horumarkii ay ka gaadheen dagaalka ka dhanka ciidamada Faderaalka ee dalka Itoobiya iyo xoga kale ay dhageysan doontaan ciidan mar ahaa kuwa ugu xooga badan oo ay awooddooda ay soo jiidatay ixtiraamka Mareykanka ayaa hadda u muuqda kuwa khasaare baaxad leh la daala dhacaya oo ka soo gaadhay jidaha hore ee dagaalka, taas oo keentay in dowladdu ay qaado tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeedhayso muwaadiniinteeda caadiga ah in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka jabhada Tigreega. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo lagu tiriyo nin muddo dheer ku soo qaatay howlaha sirdoonka waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedka military ee dalka Itoobiya. Sanad ka hor waxay meesha ka saareen jabhada Tigreega oo ahaa xisbiga talada hayay ee dalka Itoobiya. Hadda dagaalyahanada kooxda ayaa qabsanaya magaalooyin ku dhow caasimadda Addis Ababa. Dagaalyahanada TPLF waxay markii hore ay xididada u siibeen ciidanka dowladda Federaalka ee Itoobiya ee ku sugnaa Tigreega, iyagoo ku qaadayay weeraro dhuumaalays ah oo madaxxanuun ku noqday ciidamada Federaalka. Falanqeeyaasha waxay sheegeen in markaa kadib ay qaadeen dagaal ay ku dhammaynayaan ciidamada Federaalka. Tamiro oo ah dhaqaaliyahan reer Itoobiyaana kana faallooda siyaasadda ayaa aaminsan in horumarka TPLF uu yahay oo keliya mid ku meel gaadha oo aan sii waari doonin. Itoobiyaankii nooc kasta ayaa ku kacaya si ay u difaacaan una badbaadiyaan Itoobiya, ayuu raaciyey. Xeladaha dagaalyahanada ee TPLF iyo khubarada waxay dib u xasuusinayaan markii Eritreyaanka oo Tigreegu ay ka barbar dagaalamayeen ay taliskii Mingiste xukunka ka tuureen 1991, waxay ahaayeen kuwa fudud oo hubaysan oo aad u firfircoon oo muujinaya adkaysi qoto dheer iyo go'aan qaadasho adag. Balse Eritreyaanka iyo TPLF ma ahayn mowqif midaysan. Eritreya waxay sii waday inay ku guuleysato xornimadeeda halka TPLF ay la wareegeen awoodda Itoobiya, waxaana cimrigooda siyaasadeed TPLF soo afjaray kadib mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay dalka Itoobiya 2018. Hogaamiyaasha Tigreega waxay dib ugu gurteen Tigreega halkaas oo ay ka dagaalamayeen tan iyo horaantii bisha November 2020, iyagoo markii hore weerar ku qaaday saldhig military ee ciidamada Federaalka, iyagoo taageero ka helaya kuwa daacadda u ah ciidamadooda oo ay ku jiraan taliyaal iyo askar ka tirsan Federaalka. Maaha oo kaliya in Tigreegu ay qabsadeen hub badani oo ay lahaayeen ciidamada Federaalka, balse saraakiil sarsare oo waxgal ahaa iyo askar iska caabinayay ayaa la dilay ama la qabtay kumanaan kun oo ka mid ah militariga dalkaasi oo gacan ka helaya ciidamada Eritreya iyo xogaga maleeshiyaadyada ka soo jeeda gobolka amhaarada ee Itoobiya ayaa ka soo kabtay dib u dhacaasi, iyagoo qaaday weerar cirka iyo dhulka ah oo sababay in kooxda TPLF laga xayuubiyo awoodda Tigreega muddo bil gudaheed. Khubarada ayaa sheegay in xilligaasi ay ciidamada Federaalka ay geysteen gabad fallo baahsan oo ka dhana dadka rayidka ah oo soo dadejisay nacayb ka dhana ciidamada Federaalka oo ay ku jiraan kufsi, dil, gubidda dalagyada beeraha. Dhammaan qaybaha bulshada ayaa markaa ku biiray TPLF si ay isaga caabiyaan ciidamada Federaalka ah una ilaaliyaan sharaftooda. Waalidiintu waxay sheegeen in caruurtoodu inta ay ku dhiman lahaayeen guriga ay tagaan furimaha dagaalka, waxaana ay noqdeen dagaal u dhexeeya dadka Tigreega iyo ciidamada dowladda. Ma aha dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidamada Federaalka ah. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalla ka soo yeedhay waxay abuureen cara ka dhana dowladda Federaalka ah dadka Tigreega markii weerar uu ku qaadayay
TPLF oo ku magacaabay tigraaga jarnaaladii hore ee shaqada ka fadhiistay ama ka goostay waxay tageen buuraha iyo godadka tigraaga si ay u dhistaan ciidan difaaca ee tigraaga ah oo lagu magacaabo TDF oo ah garabka militariga ee xogaga TPLF si ay u hubeeyaan 10,000 oo askar ah oo cusub oo ay u diyaariyaan dagaalyahanno wax ku oola. Jarnaaladani waxay dareemeen in waajib ay ku tahay inay difaacaan midnimadooda ee tigraaga. 30 sannadood jarnaalada ugu badan ee Itoobiya waxay ka soo jeedeen gobolka tigraaga, taas oo qayb ka qaadatay burburka ku yimi ciidamada federaalka, iyadoo hadda dagaalyahanada tigraaga ay wax ka yar 300 oo kilomitir ay u jiraan caasimadda Addis Ababa. Waxaa cad in taageero ay ka heleen saraakiisha ugu awoodda badnaa ee Itoobiya oo ka mid ahaan jiray ciidamada ugu awoodda badan ee Afrika. Itoobiya waxay ahayd saaxiibka koowaad ee Mareykanka la dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeero dhagagixisada geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaas oo meesha ay ka tuurtay midowgii maxaakiibta. Mareykanku wuxuu maalgeliyey militariga Itoobiya isagoo hubeeyey oo xitaa siin jiray cuntada iyo dirayska. Midowga Afrika wuxuu ku tiirsanaa howlgalka nabad ilaalinta ah ee ciidamada Itoobiya, balse hadda Itoobiya ayay u baahan ciidda nabad ilaalina. Dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilaabatay markii xafiiska uu la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya bishii Abriil 2018 kadib markii dad tiro badan oo ka soo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn Itoobiya ee oromada iyo amxarada ay dhigeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan 72 sannadood oo TPLF ay haysay talada Itoobiya. Abay wuxuu soo jeediyey isbeddello baaxad leh. Qiyaas ahaan tigraagu waxay ka dhigan yihiin 6% oo keliya shacabka Itoobiya. Markii TPLF ay xukunka haysay, waxay abuureen nidaam federaal ah oo qowmiyadeed si uu siiyo awood oo maamul goboleed. TPLF waxyaabaha ugu waaweyn ee Abay ay ku diideen ayaa ahaa inuu doonayo in uu sameeyo xukun dhexe oo adag. Waxay sababtay khilaaf weyn oo dhexdooda ah, kaas oo ugu dambeyntii horseeday dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo TPLF. Alexi Dhuwaal oo ah agaasimaha fulinta hay-adda nabadda dunida ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa ku taliyey in loo baahan yahay in la sameeyo dib u habeyn ciidamada Itoobiya si loo hubiyo in ay daacad u yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo in wax laga qabto walaaca laga qabo xukunka tigraaga. Tigraagu waxay ahaayeen qiyaastii 18% ciidamada dhan iyo kala badh oo ka mid ah saraakiisha sarsare. Tiradoodu waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin marka loo eego tirada dadka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale wuxuu bilaabay dib habeyn lagu sameeyo ciidamada, gaar ahaan tigraaga, wuxuuna abuuray ciidan Imaaraadku tababaray. Alexi Dhuwaal wuxuu sheegay in 20 qayb oo ciidan ah, 10 ka mid ah oo ka kooban ilaa iyo 5,000 oo askari, ay jabiyeen tigraaga, ugu yaraantiina 10,000 oo askari ay dileen tigraaga, tiro la mid ahna ay qabteen kadib markii tigraagu ay dib u qabsadeen inta badan ee gobolka tigraaga. Bishii Juun, kooxda TPLF ayaa weerar ku qaaday gobollada ay dariska yihiin ee amxarada iyo cafarta, halka Abay uu ku baaqay dhammaan dadka awoodda leh ee Itoobiya inay ku biiraan ciidamada iyo maleeshiyaadyada si gacan ay uga geystaan sidii looga adkaan lahaa TPLF. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale waxay ku hawlan yihiin duulaan ay doonayaan in lagu gacdoomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo ruux. TPLF waxay doonaysaa in cadaadis ay ku saarto xukuumadda Itoobiya ee uu hoggaamiyo Abiy Axmed si wada hadallo ay ula gasho. Looma malaynayo in Addis Ababa ay geli doonaan halkaasi oo aan aad looga jeclayn. Professor Dhuwaal ayaa sheegay in dowladda ay wajahayso guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guulo. Labada dhinacba waxay u baahan yihiin taageero, iskaashi ku filan iyo jilayaal siyaasadeed. Marka waa in wadahadaladu ay noqdaan gorgortanka ugu dambeeya ee labada dhinac.
كوعدة TPLF وحيدي رد ساري دونتا سيدي لوسوغ لها مستقبل كتكريغا